وعن ربع إلى أن عديه إن هدفكي يشقدي ديران أن سوق بناي ما العلين تذكر أن كتجي يقربني أصحابتي كل وعن لي أجر الله هذا ملاقي يفرديه ملاق الله ملاقه وهم هدعلينا إن ولالك رومبة أسيجنا وهم هدعلينا سودوا أنت أسكتي لبدي عديه هلك أن كهذا الشيء وحاول قدم مقعها إيكا أخريان ما هي المقعة أيوم هاد علينا يان وحي هاي المقعة إيكا عرصان أيام إني أنا قد تاغيران إي قرب استاغان مركا نبانكاس فرين أدك فرين أدك فرين أدك أي الله ديري مركا شقا أوتا الله دادك أور قد قجرين وإرقل مدوك أه وعاكمير أدوان أدواه فرين ما لودير عيو أدواه ساعات كستو إي وقت كستو كرسي جيو تاجر سياي ونقرب يستاك سياي وعن ربع أدواه سجارة إن لوجا هلا يوم مدنيا هاي مركب فرين تاس وعن ربع إني جارتو ترجل مدو وعك عصة جبرير وعون ودوس ركبة هاي إيه أرض الدنيا ودوس ركبة هاي وهاي كعصة دين وعن حق اللين هاي hannoola taageero oo kaliya marka waxaan leeyahay codsigu oo isoo gaari doona waana mahadsantiin intaas kadib waxaan rabaa shaqadan maalintii aan bilaabaynay ilaahay ayaa nagu ilaamiyey ilaahay ayaana nagu toosiyey waan uga mahadcelinaynaa waa shaqo qurux badan oo aad u wanaagsan waxyaabaha aan kala kulmay shaqada waxaa kamid ah oo xanuunkeeda mar walba igu soo celiso jaamacadda suudaan afriqiya caalamiya waxaan ka helay 15 arday oo minxa ah wiil aan abti u nahay oo reerka kamid ah laakiin hooyadiis nagu dhowdahay ayaan u helnay kuliyatu shareeca wa khaynuun abtigiisa ayaa ii yimiday sawiro wiilka ma wadaysid sabab aan iray wuxuu ugu yiray waa inaad afgarataa wiilkan waxaan iray jaamacadda waa loo helay fiisina waa loogu dhuftay wax walbana waa soo mariyey maxaan kuga afgartaa maya waxaan wuxuu yiri las afgartaa ka horeyso baasaboorkii gurigayga ayuu yaallaa ardaydii suudaan aadana sanadkan ayay qalin jabinaysaa waxaan ku iray fahamsii wuxuu yiri waxbaad ku cunaysaa waxa ku cunaysay ilaa wax iga siisa ayaan u baahanaa waa waxyaabaha aan uurkayga ka go'in waxaan idhi waa ku afgaranayaa maxaa u baahan tahay wax yaraan u malaynayay ilaa 200 ilaa 100 waxaan islaa odagan waa ku tegaa 2000 aan kaa rabaa wuu 2000 ma haya baasaboorkii gurigu yaallaa soo fiisaysan ardaydiina sanadkan ayay qalin jabinaysaa waxaa ka mid ah ardayda hadda suudaan jirto wiilkiina abtigiisa wuxuu la sameeyaa mobeelada suuqa bakaaraha ayuu joogaa abtiga mobeelo ka shaqeyn jiriyey mobeelada ila sameeyur mobeelada la sameeyaa dugsiga anaga ka saarnay baasaboorka fiisaysana gurigeygu yaalaa oo VC suudaan ay ku dhufsan tahay dhacdadii oon ka sabri waayay iyo yahay waxaan rabaa inaan hortiina uga mahadceliyo intaas waa dhacdadii ugu dhacday shaqadan waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo ganacsade axmed nuur cali jimcaale oo gacan weyn oo weyn oo weyn ka geystay guriga suudaan ku yaallo kiradiisa waa 2 guri asigaa bixiyo agoosta ka agoosta ayuu bixiyaa 13 arday ayaa ku nool haddana waxaa u socota 7 arday yaa ka mid ah suudaan dadku u socdaan raggii suudaan cawdii qof kuma joogta miyaa yaa ka jooga dad suudaan u socda wixii suudaan u socda intaa yimaada maxaa loo haray haddana 7 arday ayaa u socoto 20-kaas arday dalka suudaan ayay wax ku bara doonaan marka waxaan rabaa ganacsatada soomaaliyeed oo qaybta weyn ka qaadatay inaan uga mahadceliyo doorkaas weyn ay igala garab istaageen aniga xoolana uma hayn
hande kaloo gaar aan uma ahayn ummadda Soomaaliyeed aan hortegay ee garab istaagtay waa uga mahadcelinayaa jazaakumullaahu khayran. Intaas kadib waxaan rabaa shaqadan aan hayno ilaahay nooga dhiga camal ikhlaas ah iyo camal ilaahay anugu dhowaano aakhiradeenna aan ku badbaadno qabriga iyo maalinta shidada badanna ilaahay nooga bixiyo. waxaan rabaa inaan baaq u diro walaalahayga Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaan doorashadeeda galmudug in ayna garab istaagaan oo ayna taageeraan ay nala shaqeeyaan aysan qofna noo dulmin annagana aysan na dulmin cid walba ay kursigan ku abtirsataa oo doonayso tartanka waa u furan yahay laakiinse caydaa ka reeban yaani sacayn dad waxaan nahay qaraabo ah ahla ee liita ee dad masaakiin ah waxaan rabnaa inaan u tartanno si hufan oo niyad furan oo qalbi furan qofkii tartan diyaar u ah ee wax soo agdhiga karto dhuusamareebaan oo ballan ah dhuusamareebaan iskugu tegayna. cid laga celaaya ma jirto, cid tartan loo diidaya ma jirto, kursigana in lagu tartamo oo lagu hirtamo ayuu ku fiican yahay oo ku qurux badan yahay. Marka cid walba ee tartamayso xildhibaanka anigoo ah oo ku fadhiya waa soo dhaweynaya, waxaan kaloo reerka u sheegayaa caawa ummadda Soomaaliyeed aan ka hor ballan qaadaya. Kursiga hadduu qadaran yahay oo calaf yahay oo ilaah agtiisa ka qoran yahay oon helno waa idiin shaqaynaynaa. haddaan weyno ee qadarka iyo calafka iyo waqtiga uu saamici waayna waa idiin shaqaynaynaa. annaga ilaa idiin shaqayno daraan noogu jirto aakhiradeenna iyo waxaan rabnaa ilaan uga faa'iidaysano. qofku qarni ayuu leeyahay, cimriga ugu badan qofka la siiyo waa 100 sano, 100 sano kadibna aakhiru adaa. aakhirana waxay u baahan tahay camal xalaal ah, camal nadiif ah, camal ka hufan dulmi, xaaraan, musuqmaasuq, macaasi, tuuganimo ayay u baahan tahay. ilaahayna waafajiyo. aniga diyaar waxaan u ahay inaan saacad walba iyo waqti walba idiin shaqeeyo, idinkuuna shaqeeyo si ilaahay dartii ah iyo ikhlaas ay ugu jirto. intaas kadib waxaan rabaa ilaahay la socodsiiyo dad badan oo siyaasiyiin ah iyo dad badan oo ganacsata ah ayaa gacanta kula jiro reerka aan ku hogaamiyo siyaasadda. ma raba inaan magacooda sheego, ma raba inaan ummadda Soomaaliyeed hortooda aan ku sheego magacooda, ma raba inaan ummadda Soomaaliyeed hortooda ku ceebeeyo. waxaan leeyahay walaalayaalow, anaa idinka aqaan ciddaan, anaana waxay rabaan idinka aqaan, meeshay u socdaan anaa idinka aqaan, meeshay ku wadaan anaa idinka aqaan, walaalayaalow reeriina ku ekaada. galmudug markii la dhisayay nin oday ah oo siyaasi ah oo siyaasiyiinta ka mid ah ayaan isku qabannay kursiga galmudug. wuxuu ugu yidhi kursiga galmudug anigaa kaa haysta. waxaan walaalow adiga waa tumaala, maxaa ku daba dhiga tumaala? wuxuu yidhi anaa kaa haysta, igama haysatid, waa kaa adka hawaaya. waxaana kuu sheegay ahaa iri annaga maanta hadaada powerka iyo dhaqaalaha iyo awoodda aad ku tijaabiso qabiil yar oo masaakiin ah ee maanta tacliintooda iyo horumarkooda lagu dhisayo, annagana waxaan kugu tijaabaynaa wixii ilaah agtiisa noo yahay. wuxuu yidhi ma fahmiyo. waxaa yidhi haddaa nagu tijaabisa awoodda iyo powerka dowladnimo, annagana waxaan kugu tijaabinaynaa waxa ilaahay agtiisa noo yaal. waxay leeyihiin ma fahmino wuuri waa ugu celiyey. ani waxaan yidhi lacagna ma haysto,
قبيل حب له وبابور يتيني كلو كرسي أبو عبد سنة سنة ما هيستو لكن سواء هيستو أي جيران أي وأن إيدي هاي وأن إيدي أنا هو تاس هذا نوع عن روا ركب هذا نوع عن عصفاء أو سياسينا أي وعليه بيشتو مع الكرسي إلى جلوه أنا ويا قريه أنا ويا قرية ولا عودت كان وعدد مساكينة وعدد أبرياء وعدد ليتو وعدد عريسستو نبيه ورقدها أبو قرني يسين كرسي كان إسكتاف هذا داف ويسين وحدوني يسين أو أح إلى أمده جامسين والله يدوسوا جلمس مركان وأعود دارينا أو مقعود المشيئين لكن سوى عبالاً قاضيا حديق عمها كلا بيبي وإيان بيشان طمال أنيقا عن هجامي حديق كلا بيبي وإيان ومد السوماليين وهو مقاتلين وقت ومد السوماليين هل دي سنة إلهي هو مقاتلين مالك ولا أجد ورميه وعن كسو جبجبين يا عرورتا عروجي دان ويلشا يجبنها أنا قارنا دوكسي دعيك بحين حدا بسد دعي طرع أرضي دوكسي سرعي وباني قارنا دوكسي سرعي كبحين جامعة وباني أنا جيبك كما بيلو لكن سوى عن كبيلا جيبك انت وناكسن قيمة له دينك له أخلاق له إيمانك له جد ولا كبيرة هذا طول من الروسي هيسام أنا جاب كسومالي لا أو هناك جعل ويفرني إلين كان وعند إليسي أنت أسمع شو اللي عملته وعند بعدين كسوك بجبيو دك جميل دكار بيستعجل أنت ماشي في وجهه بدي هذا ولاش يقصر لو ما قبلوا يكبرين أي سواء برشة سنت سيد كان شو صار له دكتور عصي إمام ألقف وكبحية شيخ بشير وكبحية محمود معنا وكبحية سنتك وكبحية أمين وأنا وكبحية سيد علي وكبحية أنا كما كوا عربنا عاوة إلى نصيرة أحضر هرتينا أن أوعتاو ما أهل كرسي جعل وعواية دولمديد إن ويراهدو محاطة هاي أديغا رير كان أنا معمولاي ووحي سومالي كوكالا تكتي ووحي سومالي اسكو دي شي ووحي سومالي اسكو سونا عويس نيكو كرسيين ميلان كدقنا أن لعنا مرة بلا ملعيش هل ويلو قدقو قدر دولد سومالي عاوية سوء عرقاق ويابيسا رير كيغا قعنت الورجرا تير كي جا عن طريق الجرا، وأركنيه وعلى هالويلة وكيف سلا عادينه مطنا رتلا بابي سعيد، سلويلة، وقطن بين عورني ومهست كرسينا، لكن سويلي وهاستا جا عن طريق الجرا، هدو جا عن طريق كلام بين وعين شيء دونا، لاش عاو مشي جاي، أول دارا، قبل ما نروى هل مرة بيروح أبوه walaa ugu daara markasto lama cataabo waxaan gudbiyay ugu soo gabagabeynaya galmudu waa tagaya waa tartamaya si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada qr ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbin kaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.